وحل أوغادي صديح قرشي أو مدحوين موسي بيهي عبدي وقت كان حادر كأميس كوصارن كواسي أو دون يوينو كتلا أبصدو صنت كلابكوني أفر يلاباتن قرشياشة تانا يا وحا اي جواب او نقون دونان سؤالا اي شعب كسيوين سوي دين ايين تان يال بشي سيديداد شان يال لباتن كيدي لباتن لباتن يا صديح وحنا كوكا اه غورما اي سومالي لان كقو ليسانيسا هو انتا مغالد الله سعانو مقبسومي دون تا دورا شادا لباتن لباتن يا افر سومالي لان لو مدليه شعبك ايا راكسدي جوابتي حكومة دا يدو ان وحفا فاهنا لغابيهن سببتي اي اولوميين عيدان كفري سمدي دوليت كالله سعانو حسيه شيخ حقوقه وصي اي ورباهين تحقوق على هالشي ايا داها كالرقاية دولا مدى هو انت مقالد الله سعانو تحليق اي بلاب ميان ايو قرشها حكومة دا مدحوين موسى بيحي عبدي وحنا عاين نكسو كوبينا ورباهين تنن تاني يا مركي لغو سوق عضي دولا انكا كردن كا عالن كالتوحيد كالي ايا مدنمادا لولهاني دي اي سومالي لان ايا واحد سعوتيش تقاعدك تاسي او لوغو دي ارقروب ايو دير عن دماد لحين سيدا او كالينا سعوتا وقت بادن او لايسكاقا دعينا ايو جبهاد دا مقالة الله سعانود قعان تاكو هاي ساحد دا وحنا اي حكومة دا مدحوين بيحي قاضي تلابوين فرابادن كواسي او اي كو حقي كينا يسو حسلوني دا ايا نبادقلي دا دالكا قرشها قرنك أيانا سي تحدير للوغة بدبادين أيي عدوغة دولامة دا كسو قاضي إدونا أيي إن أي بربوريان جريتان كجمورية دا سومالي لان إنكستو أي جرين مددي سنتك أهيدا ديررتا لغولة جري هو أنت مقالد الله سعان واد خلادا دي قرشيال آن سيدو دي أقبسو مني مدحوينها سومالي لان وأهم مجاهد سوها القمي عالن كتوحيد كليي جريتان كجمورية دا سومالي لان أي كل عالون أي سومانتا ايا قاتاي قو اما اداق او لغو دردر قلينا ايو سو علين تا سوهدين تا سومالي لان اي لوميساي ايو سيدو او كلا سمعادي اي كولا هيد كيسكا افريكا مدحوين بيحي ايانا او غوهرين قاتاي مددا افر تبيلود اه ان عدود دعيدان كا كور لو قادو تاسي او لغو غلاب ايو ساند عصر ايو سيدو او كلا لسيو تبا برهساري ايو ان سيدو او كلا لسمي عيدا ممدين اياه او غوسي ما دا عيدا مدى ملتيري غا كواسي او تاكولا دا اي عاوما دا سي جوبتا او سينايا ciidamada madaniga ah ee SSB ayaana si rasmi ah loo qalabeeyay iyaga oo waqtigan haadirka ah ku biiray ciidamada militaryga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland in hub casri ah ay Soomaaliland ku qalabeyso guud ahaan ba ciidamadeeda iyo in tababar casri ah loo sameeyo waxana qayb ka ahaa ciidamo ilaa 500 oo askari gaaraya kuwaas oo wadanka Imaaraadka ugu soo xidmay tababar kuna taqasusay daroonta iyo sidoo kale duulimaadyada xilliga dirirta lagu jiro sida oo kale sanad casri ah ayaa iska soo daba dhacaysay intaas ay Soomaaliland diyaar garowga ku jirtay taas oo laga daldalayay dekedda magaalada Birbirre November 7kii ayaa diyaar garowgii Soomaaliland guud ahaan ba dhamaaday iyada oo reesimo iyo raabeyaal ka tirsan ciidanka militaryga loo diyaariyay inay si rasmi ah u bilaabaan gulufka garowga madaxweyne Biixi iyo sida oo kale khubarada militaryga ee la shaqeynaya ayaa waxa ay qorsheeyeen in saddex saacadood gudahood lagu soo gabagabeeyo huwanta magaalada Laas Caanood oo lagu la wareego degmooyinka ay gacanta ku hayaan iyadoo laga dhigaayo wax la qabtay iyo wax arar ah ayaa qorshahaasi saraakiisha militaryga iyo sida oo kale xogaha sirdoon ay warbaahinta xogaha helaysa sheegayaan in dib loo dhigay maadaama uu gabagabo ku dhow yahay sanadka 2023 oo la soo dhaweynayo 2024 waxaa dirirta iyo duulamada Soomaaliland ee ka dhanka ah huwanta laguna soo afmeeraya ay bilaabmayaan bisha January ee fooda inagu soo haysa sida ila wareediyadu noo xaqiijiyeen xukuumadda Soomaaliland ayaa qaadatay qorsheyaal ugu baa oo ay kaga guureyso magaalada Hargeysa taasii oo ay xarunteedu noqon doonto magaalada Burco ee gobolka Togdheer caasimadda oo waxana ay hooy u noqon doontaa magaalada tan ciidamada militaryga agabkooda iyo sida oo kale amarrada la bixinayo ee waqtigaasi lagama maarmaanka madaxweynaha Soomaaliland ayaa qorsheyaasha suurtagelintooda waxa uu la sugayaa dhalashada sanadka cusub ee 2024 huwanta magaalada Laas Caanood ayaa iyaduna doonaysa inay nabad la qaadato deegaamada oo wadaagta ay la tahay oo ku dadaalaysa iyada oo qayb ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliland si weyn ugu ololeynayaan qorshahaasi hase yeeshee qorshayaasha qaranku doonayo ee uu ku soo celinayo qaybaha maqan wadanka ee huwantu ay ku sugan tahay ayaa mar walba fulaya sida ila wareediyadu sheegayaan madaxweynaha iyo sida oo kale saraakiisha militaryga ee kala talinaysa qorshaha kan ayaana waqtigan haadirka ah uu dhameystiran yahay diyaar garow waxaana la sugayaa uu qaadista talaabada ciidamada militaryga ah iyo curashada sanadka cusub ee 2024